بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمان تدوينها ملك استوى نجلا سعتان يا وقت كاستوىات نلا سعتان كسر دوادا كلية دي دل بروفيشنال كوليج كلية دل بروفيشنال كوليج وحقيقة هذا نيسا كورسات أونلاين أو أتكو ديارين كرتو شهادة دبلومها كورسات كاس أونلاين كاه أعد بران كرتو أديجو جوجو غوريا جا أما حفيز كا جا ميل كسته يا وقت كسته وحكم هذا English linguistics أو علمي اللغة دا إنجليزكا أو دمايستران يدل على جاكر لسيدونو هذا الكا كوريستا أخرسكا غراماركا يولي بدواقة لغة دا إنجليزكا هذا بحدي أتقول لبنت هاي إنجليزكا كبروا هاب أونلاين أو لسه حرير كلية دا دل بروفيشنال كوليج sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxay qaadanaysa courses online ah oo accounting ah oo lagu baranayo cilmiga xisaabaadka ganacsiga iyadoo aad ku baran doonto financial accounting cost accounting managerial accounting iyo waliba waxa loo yaqaan computerized accounting computerized accounting ka waxa kamida barnaamijyada aad ku baran doonto B3 accounting program QuickBooks accounting program Tally accounting program Banana accounting program iyo barnaamijyo kale oo muhiim ah oo loo isticmaalo shirkadaha ganacsiga hadii ay tahay shirkad adeeg ka ganacsata iyo hadii ay tahay shirkad badeecad ka ganacsata hadii aad jeceshahay inaad cilmiga accounting ka barato isagoo dhameystiran fadlan la soo xiriir kulliyada Dell Professional College oo ay ka socoto diiwaangelinta classeska cusub ee online ka ah sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxay qaadanaysa IT ama Information Technology Diploma of IT ama Diploma of Information Technology oo lagu baranayo IT ga aad ku baran doonto diplomahaasna waxa kamida computer application hardware networking web designing multimedia iyo database programming hadaba hadii aad jeceshahay inaad computer ka ku barato hab online kulliyada Dell Professional College waxa ka socota diiwaangelinteedii ee hore ula xiriir sidoo kale kulliyada sanadkan waxay ku soo kordhisay barashada managementiga oo isugu jira human resource management oo ah sida loo maareeyo shaqaalaha shirkada sidoo kale kulliyadu waxay qaadanaysaa project management oo ah sida loo sameeyo mashruucyada sidoo kale kulliyadu waxay qaadanaysaa office management oo ah sida loo maareeyo xafiisyada iyo wixii la mid ah hadaba hadii aad jeceshahay barnaamijyadaas diplomaha ah inaad muddo sanada ku diyaariso waxaad la soo xiriirtaa kulliyada Dell Professional College oo ay ka socoto diiwaangelinteedii ma tahay arday online raba inuu wax ku barto oo uu la mid noqdo ardayda haadirta kulliyada hadaba fursad waxaan ku siinay inaan online kugu barno cilmiyadaas kala duwan ama diplomooyinkaas kala duwan oo kala ah Englishka oo kala ah Accountingka managementiga computerka hadaba hore ula xiriir kulliyada Dell Professional College oo ku taala magaalada Hargeysa qaybtaas waxay ahayd qaybtii online ka ahaa offline ka sidoo kale ee la xadiraya kulliyada waxay kulliyadu qaadanaysaa oo ay socotaa diiwaangelinteedii English classes la baranaya subaxii galabkii iyo habeenkii iyadoo ay ku dhigi doonaan macallimiin takhasus ku ah luqadda oo aad u bogi doonto marka aad hor fariisato iyagoo ka dhisi doona hadalka qorista akhriska iyo waliba grammarka iyo dhawaaqa luqadda Englishka sidoo kale kulliyada qaybta offline ka ee aad haadiri karto kulliyada waxay qaadanaysaa accounting ka oo isna isugu jira financial accounting cost accounting managerial accounting iyo computerized accounting sidoo kale offline waxaad ku baran kartaa oo aad kulliyada ugu iman kartaa managementiga oo isugu jira human resource management project management office management iyo kuwa kale oo badan marka hadii aad jeceshahay inaad timaado kulliyadu waxay ku taala suuqa hoose ee magaalada Hargeysa ee fooqa ina afdiin la qaybtiisa saddexaad waxayna waqooyiga ka xigtaa shirkadda cusub ee Telesom ee qeyriyada ama waxaad nagala soo xiriirtaa nambarada shaashada kaaga muuqda ku soo dhawow kulliyada Dell Professional College wa anigoo macallin Saleeman Xasan Diiri oo idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh